قار كميدا مدح دقميد كا عغاشا صلادين تا يو وحقرد كا كسو چيدا باريغا قوبل كا سناغا يا كولان بلاران اي كو يشين مغالا دا بران وحي حكومة دا سومالي لان اي حسبيغا محافظ كا اي كلمية كو ايديين انساميغي بيشا سيكولا هايد مسوليين تا قوبل كا سناغ و حسبيغا تلادا هيا ميشا كساري يدو آن لگرن اي سبب تا كدن بيسا بيرادين ارن تاسي وحينا مدح دقميد كاني يو وحقرد كاني كو باغين انشير دك دك اي سوغي ايمن دونان kaasi oo ay kaga tashan doonaan saamiga xukuumadda Soomaaliland kaga maqan beeshooda iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo waxa hadaladoodii kamid ahaa xukuumadda kulmiye ee horumada haya talada haya waxay sameeyeen iyagoo markii hore beesha waxa ku lahayd aan ka heli hadana waa la ka tirtiray gobol sanad qismiga kulmiye waxaan u sheegaynaa umadda inay ka wadaan ama darro dagaal iyo rabshado aan soo noqonayo beesha baaxadda leh oo distriska adigta inay gobol sanaad ka saaraan laakiin kama saarayaan kulmiye kulmiye waxaan u sheegaynaa sida ay ku talagaleen inaan ahaanay ee beeshuna tashanayso sida siyaasiyiinta hore uga hadleen haddaan hogaashanahay saasaan u taageersanahay beeshan saraakiishii goolka u joogtay ayuu ka bedelay isagoo arcinna kala tashan sidoo arrintiisu ay tahay tirtiris iyo isir la dagaalan uu ku wado beeshan marka waxa weeye beeshana waxaan u sheegaynaa gobolka inaanay kaga tegeyn isir la dagaalan iyo shaqsi laga bedelo gobolka inaanay kaga tegeyn awooddeeduna aanay waxba iska dhimayn balse awooddeedu ay sare u qaadayso marka taas tan kaleeto gobolka kulmiye waxa uu ka wadaa dagaallo dagaalada waxay hadda ka socdaan darar weyn iska wada sidii aqoon-yahamadii hore ay ka hadleenna shir degdeg ayaa beeshu isugu imanaysaa shirkaasayna kaga tashanaysaa aayaheedii iyo mustaqbalkeeda war degdegan anaga iyo kulmiye waanu kala heli doonaa waa xisbiga kulmiye baa wada dhibtaa saraakiishii ka talinaysay wuu ka saaray sidiibi uga dhacdo gobolkan sanaan waxaanu leenahay marka haddaanu nahay ummadda degta sanaan waa ka tashanaynaa talaanu ka yeelnay talabaan sida xisaabaan u fulin doonaa waxaa og tahay kulmiyo adigoo tegaya ayaa ceebta simatay destiraasu dhacday oo tii hore dhacdo tan maanta ceergaaba ka dhacday ay dhacday tana buxdaanu ka yeelanaynaa sida ay warar ku soo baxayaan iyadoo oo qajkii sare u yaraa waa xukuumadda awdhiga talanayo oo beesha tan gobolka sanaag ay talanaysay in iminka awood qaybsiga gobolka saaxaddeeda laga saaro beeshii u badnayd gobolka deegaankiisa sida looyahay gobolka daska jooga waa kuu noolaan jiray dhibtaasina ka dhici mayso taladeedana uu gaarayaa saraakiishii noo joogtay waxaan leenahay arrintaas mika qabata maaha kala buuxa oo wax kuola baanu ka yeelanayna kadib markay arkeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo cuqaasha gobolka sanaag awood qabsiga sare ee Soomaaliland uu ku dhisan yahay Sadbursi kadib markii arkeen siyaasadda qaawan ee gurracan ee uu kula dhaqmayo xisbiga kulmiye dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintooda waxay go'aansadeen nabadoonnadu qodobahan soo socda kow waxay nabadoonnadu ayidayaan baaqi shirka siyaasadeed ay soo jeediyeen ama ku dhawaaqeen siyaasiyiinta deegaanka ee maalmahanba saxaafaddu ay tabinaysay labo waxay nabadoonnadu ballan qaadayaan in ay siiyaan qabsoomidda shirarka siyaasadeed gacan buuxda waxayna ugu baaqayaan dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ciddii ay khusaysaba inay shirkaasi buuxda uga soo qayb galaan si looga soo saaro go'aamo taabagala عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في وررك قبل كسناك